dhaqdhaqaaqa hubaysan ee lama gacbax golaha samato bixinta hiiran ee fadhigeedu yahay deegaanka ceelagaal oo qiyaastii baliweyn kaga beegan 13 kilomitir ayaa halkaasi ka dhagax dhigay xarun ciidan oo loogu magacdaray dugsiga tababarada ciidanada ee jeneraal xuud. Dhagax dhiga xarunta ciidan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan iyo kuwa madaxda saraakiisha ka tirsan dhaqdhaqaaqa samato bixinta ee hiiran. Mas-uuliyiinta golaha samato bixinta hiiran oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay tahay sababta dugsigan loo furay sidii loo haqabtiri lahaa baahiyaha ciidamada reer hiiran. Waxayna sheegeen inuu yahay dugsiga ugu horreeya ee 30 sano kadib laga furo gobolka hiiran laguna tababari doono ciidamada gobolka hiiran. Jeneraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa hubaysan ee samato bixinta hiiran oo ah shaqsiga loogu magacdaray xeradan ciidan ayaa goobta ka sheegay inay ujeedadu tahay tayeynta iyo kor u qaadista ciidamada hagaajin lahaa sugidda amniga iyo difaaca gobolka, ayuu yiri jeneraal Xuud. Jeneraal Xuud ayaa sidoo kale si cad u sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo ay la galeen maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa lagu dhisay Jujuub, waanan ognahay cidda dhistay. Marka waxaan leeyahay aan la isku dayin in mar kale rabitaankeena la jujuubo, haddii kale waxaa la ka dhalan karaa arrinkaas cawaaqib xumo. Marka dowladda dhexe waxaan ugu baaqayaa in la saxo waxa qaldan si loo damiyo arrinka faraha kasii baxaya, ayuu yiri jeneraal Abuukar Xuud. Furitaanka xeradan ciidan jeneraal Xuud ayaa imaanaysa xilli la sheegay inay guuldarro kusoo dhammaadaan wadahadal dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxda golaha samato bixinta hiiraan, kuwaasoo xal lagu raadinayo tabashada dhaqdhaqaaqa samato bixinta ee diidan dhismaha Hirshabeelle iyo jiritaankoodaba. Nicimo Cali Xasi, Telefishinka Star.